safiirka cusub ee dowladda mareykanka dhowaan u soo magacowday dalka soomaaliya richard reli ayaa booqashadii ugu horreysay ku tagay magaalada hargeysa waxaana uu la kulmay madaxweyne muuse biixi cabdi iyo mas-uuliyiin saresare oo ka tirsan maamulkiisa danjiraha dowladda mareykanka iyo hogaamiyaha somalilan ayaa ka wada hadlay xaaladda ammaan ee gobolka geeska africa He heshiiska badda muuse biixi cabdi uu horaantii sanadkan la galay ra-isul wasaaraha etoobiya abiy axmed iyo qabsoomidda doorashada maamulka somalilan oo muddo dib u dhaceysay salaan iyo soo dhoweyn kadib waxay ka wada hadleen labada dhinac arrimo dhowr ah oo salka ku haya xiriirka wanaagsan somalilan iyo mareykanka ka dhexeeya xaaladda mandiqadda gobolka geeska africa arrimaha doorashooyinka heshiiska is <muchas> afgaradka ee dhexmaray somalilan iyo itoobiya ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada maamulka somalilan madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi cabdi ayaa xusay in juhdi badan uu gelinayo sidii loo qaban lahaa doorashada somalilan culeys kasta oo ay somalilan la kulanto wuxuu sheegay inay ka go-an tahay markan maamulkiisa qabsoomidda doorasho ku dhacda qaab nabdoon مدحونا ها سومالي لان ايا سفير کا مرايكن ان هشيس كاس اس افغارت کا او رجل وزارها ابي احمد انه جهاي اسكاش اس اسلام دا قال اسلامر کانا او سن وحبا او دو دمید دونين اما ان کا يحسلوني ان مر کا لهرگل هشيس افهم اي سومالي لان اتو اي حوجي اي سوكوح دا تعسي شباب تاسي حقيقة ما اهان waxaan leenahay marka uu hergelo heshiiskaasi waxaa xoogeysan doono iskaashiga amniga ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay somalilan qoraalka ayaa intaasi ku daray in safiirka mareykanka uu soo dhaweeyey horumarka amni iyo dimuqraadiyadda ka jirta somalilan isla markaana wuxuu sheegay in mareykanka uu diyaar u yahay wada shaqeyn fiican inuu la yeesho maamulka somalilan dowladda mareykanka ayaa horey u caddeysay mowqifkeeda ku aadan dalka soomaaliya oo ay sheegtay inay u aqoonsan tahay hal dal oo keliya somalilanna ay gobol ka mid the a ay tahay waxay ku baaqday dowladda mareykanka dhowaan in la ilaaliyo madax banaanida soomaaliya kadib markii ay dowladda etoobiya heshiiska ay la gashay maamulka somalilan heshiiskaasi wuxuu kiciyey xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexeysa soomaaliya iyo itoobiya iyadoo dowladda federaalka ay ka ceerisay magaalada muqdisho danjirihii etoobiya uu fadhiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu sheegay inaysan jiri doonin fursad wada hadal ah inta etoobiya ay ku jirto heshiiskaasi dowladda turkiga ayaa bilowday dhexdhexaadin inay ka sameyso xiisadda u dhexeysa soomaaliya iyo itoobiya iyadoo qabatay dhowaan shir u dhaxeeyay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal waxaana la filayaa wareega labaad ee wada hadallada inay bisha sebteembar ay ka dhacaan magaalada ankara ee caasimadda dalka turkiga isbitaalka alcaasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka banaadir adeegga bajaajkaabe oo kaaran ay ku helayaan waana qiimi nhimis boqolkiiba conton dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajla tahay ka faa-ideyso fursaddan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka al caasima